متقاني ذا دونا سيد الله محبيو أقفكم محبيسا ما أوضع راغذا ما ينود بتاقا ما أوضع Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا Somali TV subscribe please. waxaan jiray 26 sano qisadaan markii dhacaysay hal maalin waxaan la socday eeyeyga Molly anigoo wadada ku sii socda ayaan waxaan arkay saddexda nin waxay cabayeen sigaar meeshiina ku baashaalayeen laakiin midaan si xun ay fiirnaay basa yuul leh ninkan basada yuulka leh wuxuu ahaa nin weyn oo 30 sano jiro sidoo kale labada wiil wuu ka weynaa ana aad buu ii fiirinayay anna markaan arkay inuu aad ii fiirnaa waan ka jeestay kadib buu ii wacay hey waxay timaha jaalaha leh kaale balan kula baashaalay eygaasna ii soo qabo aan dabada ka qaraacay wallaahi wax jawaaba maana siinin waan soo orday xaafaddan imaaday waalidiinteydana umaana sheegin taasna waan ku qaldanaa maalintii dambe waddadii aan soo qaaday eegeygan uu ila socday waxaan islahaa dhib kuma qabsanaayo waxaan soo qaatay barafoon yaroo ashita ah hadduu dhib igu dhaco saa ninkaas ugu buufiyo waxaa islaa ninka meesha ma fadhiya laakiin meeshuu fadhiyey ninkan basada yuul kale markuu i arkay wuu kacay wuxuu igu yar yaray kaale anna aada u naxay waan soo orday eegeygii aan soo qaatay waxaa islaa kuma soo raacay laakiin gadaaluu iga soo raacay ana naxdin waxaan sameeyana waan garan waayo dhulkuu igu riixay waan dhacay eeyeygiina dhulku ku dhacay ana waaqiliya yaaawiya walaalayaalow kadib ninka afka uu iga qabtow war iga foqoriya kirihinaariyo waxaan ogaaday inaan haysta aashatada yareed jeebkaygii ku jirto aan la soo baxoon ku buufiye lahooya macaane waxyay timaha jaalaha leh saan maxay yeeshe kadib ani eegeygaan soo qaatay xaafaddaana imaaday waalidiinteyda wax walba u sheegay hooyo nin xunoo basa yuula ay soo weerare aabbaheena wuu hanaaqa gabadheyda suusaas u yeeli karaa inaa militari ama ogamya may ninkeyga saasaa noqon booliisa u sheegaynay hooyaday booliisi wacday laba ninoo askariya imaaday wax walba u sheegay dhaawacayga xataa waan tusay dhowr bilood kadib waxaan shaqo ka bilaabay meel la yiraahdo 7-11 habeenkaasna shaqadaydan soo dhammaystay xaafadda u soo socday kadib anigoo koonaha soo galaya waxaa arkay baabuur madow oo meesha taagan dhinacayguna ku soo socda ani naxdin waxaan isdhahay gaarigan meel kale u socdaa xaafaddan imaaday albaabka xaafaddayda anoo ku sii dhow gadaalaan fiiriyey waxaaba arkay gaariga inuu weli daba socdo laba ninaana ku jirta meesha naxdin ani saa'idiina ii fiirinayeen waalidiinteyda haddana u soo sheegay habeenkaasi isbuuc dhan oo aabbahay guriga ilaalinayay laakiin wax jawaaba wuu waayey wax meesha imaadan lama arkin laakiin habeenka wixii ka dambeeyey arrin foolxun baa dhacday saacadduna waxay ahayd 8 habeennimo kadib eegeyga uu soo kacay qayloo bilaabay habeenkaas aada u daalanaa xataa inaa kaca ma rabin markii dambe waan soo kacay waxaaba arkaba eegeygi Molly oo la dilay oo dhulka yaala dhiig badanna ka daatay ninaanoo kor taagnaa naxdin ani ninki basada yuulkuna ahaa markaan si fiican u fiiriyey waxaa u malaysaa inaa iga dhuuman kartid waxay timaha jaalaha leh waan ku dilaya caawa intay galaysaa sarirto ii soo fuulefeer igu bilaabay anigana waan harantinaay waryaa iga fog waryaa tuujiyo xunka maxay garabtaa waxay basada yuul kale wallaahi ciil badan ay ahay waxaa sameeyana ma aqoon markii dambe waxaa dareemay ninkan suunka inuu la soo baxi rabo uu igu dili rabo albaabka qolkaa lasoo furay aabbaheyuuna ahaa xabadduuna watay hooyadeena way la socotay alla gabadheydii masaan baa lagu galay aabbaheyna ninka laba maro xabad ku dhaftay maxay xabadayseen waxaad tiin cunay ana harantiyan ku dhaftay wareyga tag wariya dhulku ku dhaca ninka marka aabbaheena ninkuu si xun u daa wariya ma gabadheyda lagaa karlaaya hooyaday booliisi wacda ana eegeygiyan ku soo orday waan ka xumaa wuu dhintay laakiin
وريا إسديب ودن كشرعي يا البسيول واحد كل جسنا لما قبنا أسقي ساحبي سوال قبتي صوبتو أدم بجوي كوة ذكرين قرشو ذن وحوها إني أفضوبتاني حوران قرقينا نيجب سدان وال قبتي شاني طبان سنو حارق على حكومي هادا بدا وضيال نينكي بسيد يول كلها وحو أدم بيلوين دولد دانا قعان تكو هيسو أنيقان والول sidoo kale wixii maalinta ka dambeeyay waalidinteeda la noola eegayga moolina waa u xisay waana qisaxan badan oo igu dhacday la gasaar oo aan ku maadsantiin daawashadeen habdan habdan raali gelin wariyaha si fiican u dhaybiya macaamiisha waxaan aadayaa deesuuliga wan soo noqon okay walaal kadib waxaan soo aaday musqushi anigoo wadada sii socda ayaa musqushi waxaan arkay inay aad u buuxdo mid meeshaas aan galay markaan galay haa haddaan nafisay iga tag waan fariistay kadib anigoo xaara haddii xaar dhugdhugdhug kaseena waxaa arkay qof hoos marayaa waa qofkaana waxaan islaa waxaan wax caadi waa meesha maraa markii dambe waxaan dareemay hooska kor inuu ka imaanay koran fiiriyey in baan arka hahaha sawiro way iga qaaday oo sawiraan kaa haystaa wariyaahe maxaa samaynaysaa waan ku feeraa wallaah ka soco meesha soco kadib sawiro iga qaaday ninkaana aadan u cabsanaya musqushaawa ka dhexbaxaba anigoo orday alla ma nooliyey ka leexaan carre anigoo meesha ku carray wixii dad meesha taagnaa way la yaabeen maqaayaddii aan soo dhexgalay kadib wiilal meesha maraaya istaaji kaale bal walaalay mawaalanta adii maxaa la ordaysaa wax walbaa u sheega war nina igu soo weerarani oo musqusha ma la isku soo weeraraa kadib wiilaa dhahay ka leexo aan soo fiiriye saaxiibey waxbaa ka cabsan garabkaadaan nahay kadib booliiskan la hadalnay warniyoo laba ninbaa meeshaad ka orday albaabkaasina ka baxeen maalintii dambe waxaan aaday booliiska waxaan ku iray meeshaas waa laygu soo weeraray walaaloo wax ila qabta kadib waxay yidhaahdeen cc kamaradan ka baareynaa ninkiina cadeemihiisa dhanaa la helay waa la soo qabtay ninkii anna waan badbaaday waana qiso xanuun badan oo igu dhacday layga saaraadaan u maadsantiin daawashadeen God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always